mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Barbara ayaa maanta si wada jir ah u dhagax dhigay wado hal kiilomitir ka badan oo mari doonta xaafadda xurunka loo yaqaano ee dhinaca uqooye ee magaalada Barbara, taas oo ka mid ah xaafadaha ay biyuhu fadhiisan jireen waqtiyada roobaadka. Waxaana ay sheegeen in wadadan ay sidoo kale ay barbar socdaan drainage biyaha ka saari doona magaalada. Waxaan halkaas ugu horeyn ka hadlay Maxamed Bursado oo isagu ah hagaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee Barbara oo ka warramay wadadan iyo muddada ay dhammayn doonaan. Siibahaan qaybta Sabo Wanaag, wadadaas oo dhererkeedu kiilomitir dhammaystiran yahay, waxaa intaasi dheer waa wado biyomareenkeeda leh. Aanu doonayna in wadadani biyomareenada ka qayb qaadato, xaafadana biyahaanu kaga saarno insha allahu tacaala. Maantana waanu bilownay sidii caadadan ah, inna saddex wiil gudahood waan ku dhammaystiri doonaa inshaa. Xukiyaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Barbara Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa waxay sheegeen inay wadadan ay si weyn ugu baahnayd xaafadan xurunka loo yaqaano ee dhinaca waqooyi ee magaalada Barbara oo ka mid ah xaafadaha ay biyuhu fadhiistaan waqtiyada ay roobka ka da-aan magaalada Barbara. Mashruucan wadadan wuxuu ka yimi mashaariicdii 2019-ka ee ka yimid dadweynaha reer Barbare, gaar ahaana dadweynaha reer wadajir xaafadda wadajir. Mashaariicdii iyagu ay codsadeen dowladda hoose ay aqbashay, Ilaahay ba mahadle. Waxa iminka gabagaba ah mashaariicda 2019-ka ee dowladda hoose. Waxaanu ku sagootinaynaa kiilomitirkii ugu dambeeyey oo Tarmic Road ah, oo aan asfal ahayn 13 kiilomitir ayay noqonaysaa dowladda hoose sanadkan inta ay dhistay 8 kiilomitir. 9 kiilomitir waa asfal, waa wadooyinka casriga ah. 4 kiilomitirna waa Tarmic Road ka weeye, wadooyinka ku soo cara maalnay ee hore, oo ina insha allah kadib gaari doonaa. Marka dadkayga iyo golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Barbare oo dhan waxaa farxad u ah in Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalay qorshihii aynu dhiganay ee bini aadam dhigay, in Ilaahay subxaana wa tacaala noo aqbalay oo raalli ka noqday inay noo gabagaboobaan dhammaan mashaariicdii faraha badneed ee aan ugu talagalay sanadkan inay dhammaadaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey wadadan laga hirgelinayo xaafadaasi. Waxaynu hadda arkaynaa laba jago oo labada dhinacbay naga xiga, ayaa inagoo arkayna oo dadkii laa raalli ka yihiin sida horumarka loogu wada heelan yahay ayaa cagaftu bannaysay. Cid walbana way soo dhaweynaysaa, gamca wada jir bay wax ku gooyaanta waa sidaa markhaatiga laga wada yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadweynaha xaafadan oo iyaguna qaybtooda diyaar u lahaa. Xaafadani waa xaafadii inoogu dhibta badnayd xagga gurmadka. Sannadkii biyuhu ina soo galeen, dadka wayna halkaa laga daadgurinayay, laamida la dhigayay, aynu iskuullada u daadgurinayna. Xaafadan waa la soo geli kari waayey, markaa baabuurtii four wheel drive-ka ahaa ayaa mari kari waayey. Maanta waxaa jaanis loo helay oo alxamdulillah, Ilaahay in loogu xamdiyaa in halkii laga sameynayo wada laamaya oo lagu badbaado. Kutaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Televishinka Qaranka Somaliland, Barbara.